laakiin waxa laga yaabaa adiga inaad noqon lahayd ama hibada alle ku siiyay ay noqon lahayd hibadii fanjili lahayd ama soo saar lahayd kumanaan kun oo Soomaali ah laakiin haday adigu cabsi kugu jirto adigu ay kugu jirto inaad ku noolaato ma aragtay saxanka hoostiisa sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan waa mas'uuliyad annaga dhan wada saaran markii aad dhamaysato message-kan fadlan la share garee dadka kale nuguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujino bulshadeena haddii aadan ku noolayn ama aadan aqoonin sidaan hore uga soo hadalnay ama aadan finjilin hibooyinka Allah subhanahu wa ta'ala ku siiyay maxay noqonaysaa nolosha aad ku nooshahay bal in yar aan ka tuso in aad ogsoon tahay hibadaadu waxay ku siinaysaa nimcooyinkii ama wixii aan ka soo hadalnay waxaan maanta ka hadlaynaa haddii Rabbi raali ka dhigo qofka aan hibadiisa aqoonin ama giftigiisa aan garanaynin ama aan finjilin saddexdan waxyaalood inuu ku noolaado number 1 you settled for less waxaad ku noolaanaysaa awooddaadii iyo dadnimadaadii waxaan ahayn ee ka yar micnaheedu waxaad ku noolaanaysaa paycheck to paycheck micnaheedu waxaad ku noolaanaysaa noloshaada inaad security ka raadiso inuu qof kale ku kafargaray noloshaada waxaad ka noolaanaysaa in aad ahaato ama lagu dhaho ha iska waalina isdaji haddii aad meeshan ku jirto oo aad qof secure tahay ma suurtagal kuma waxaana dhibaato ah inuu qof bilow aadana uu ku noolaado ama uu ku hoos noolaado qof kale oo asagoo kala nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam gacanta sarreysay waxa ay ka qeyr badan tahay gacanta hooseysay haddii ay awooddaadu tahay inaad qoryo soo gurato saad noloshaada u maareyso waa wax wanaagsan waa haday awooddaadu tahay ama nasiibkaagu noqon karo inaad Cabdiraxmaan ibn Awf oo kala adduunkan ka noqoto waa nasiib alle ku siiyad u baahan tahay inaad example ugu samayso dadka laakiin weligaa Allah inaad ku noolaato waxaanan tabartaada ah waxaadan ima aragtay tabartaadii ka hooseysa waa wax aad looga naxawaa number 2 others waxay kugu lead gareynayaan their way rather than intaad adigu way aad noloshaada aad ku lead gareysa ahaan lahayd macnaheedu waxa weeye ma helaysid ama ma arkaysid Ilaahay subhanahu wa ta'ala ability iyo giftiga uu ku siiyay this example waxay ku siinaysaa arin aad iyo aad u wanaagsan waxa jiray eagle ama ukuntiisa uu soo qaatay nin doora haysta oo dooradii u dhigtay markii ay dooradii ay soo saareysay ukumaheedii buu eagle-kii wuxuu la koray oo ku soo dhashay dhexdooda wuxuu u egyahay sidoo kale laakiin uu ka duwan yahay wuxuu istaagay biyo oo uu arkay sawirkiisa wuxuu arkay eagles kale wuxuu la yaabay in shambiruhu ay duulayaan ama doorooyinka ay duulayaan laba ama hal tilaabo asaguna uu awood u leeyahay in ka badan waxay u sheegeen in uu ayaga la mid yahay ayaga la dhashay uu ka midab duwan yahay laakiin uusan ahayn waxa uu moodayay inuu yahay in badan oo anaga naga mid ah waxa laga yaabaa inaan la dhalanay waxa laga yaabaa inaan ku dhalanay waxa laga yaabaa in ayn ka dheefsanay dad aanan arki karin hibada alle ku siiyay ugu hibooyinka iyo giftiga alle bixiyo subhanahu wa ta'ala saan hore uga soo hadalay masina laakiin waxa laga yaabaa adiga inaad noqon lahayd ama hibada alle ku siiyay ay noqon lahayd hibadii fanjili lahayd ama soo saar lahayd kumanaan kun oo Soomaali ah laakiin haday adigu cabsi kugu jirto adigu ay kugu jirto inaad ku noolaato ma aragtay saxanka hoostiisa adigu aad ku noolaato waxa suurtagal noqonaya in aad u qaadato in dadka aad la nooshahay aad la mid tahay oo aadan lahayn especially marka aad dadka aad la nooshahay qayb badan oo kamida oo inda buuxiska nooca la yiraahdo oo kala ama hadalkooda ama muuqaalkooda ama ma aragtay siday wax u khadlayaan ay u sharaxaan isdhaahdo haddii waxa igu jira ay run yihiin maxay hebel iyo hebel u arki waay hebel iyo hebel isku aragti ma tiidin isku gifti ma tiidin saan ka soo hadalay ha ku qiimeeynin nimcada Allah ku siiyay subhanahu wa ta'ala cid kale hadaadan rabin inaad ku noolaato sida eagle-kaas ugu noolaa ama ugu dhex noolaa dadkaas oo kale number 3 waxa dhacaysa in aadan noloshan aad ka mid noqoto dadka aan la tabin marka ay tagaan in aadan legacy ka tagin in aadan ka taginin wax la taaban karo ama la arki karo aadan ka tagin waxa ugu badan oo qofka Soomaaliga uu ka fakiraa waxaan rabaa inaan awlaad ka tago waa wax wanaagsan waaye awlaad in la badiyo nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam baa dhiirigeliyay laakiin waxyaabo fara badan baa dadkii ummadan islaamka ka midka ahaa ay qaban jireen waxay qaban jireen inay cilmiga bartaan waxay qaban jireen inay xalqooyin sameeyaan oo dad soo saaraan
waxay qaban jireen inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan in ay noqdaan oo fadhiga ka kacaan ma ahaan jirin ma aragtay ma raba inaan ereyga isticmaalo qore hebele ma ahaan jirin only ma aragtay dumar rimis kaliya maysan ahaan jirin raggoodu ama ilmo kaliya kama tegi jirin waxay ka tegi jireen oo ogsoonaayeen inay adduunka ayagu mas'uul ka yihiin oo ay ka tagaan legacy oo ay ka tagaan one dot ama one dhibic oo lagu soo xasuusto in ay ahaayeen ama ku noolaayeen ama ay raad uga tagaan adduunkan aan ku soo koobo haddii aadan ku noolayn ama aadan fahmin in ilaahay hantida uu ku siiyay ama hibada uu ku siiyey waxa aad ku noolaanaysaa waxa aad tahay wax ka yar waxa aad ahaanaysaa qof nimcadiisii alla ka indha duubay ama shaydaanku ka indha duubay oo aan arkin baad noqonaysaa waxaa kula weynaanaya ama qiimo kula yeelanaya number 2 dadka kale hibooyinkooda dadka kala kula weynaanaya maxaa yeelay adiga taadii ma aadan fanjilan ma aadan ka shaqaynin waxaad noqonaysaa eagle-kii doorada ku dhex noolaa oo u maleeyay inuu ka mid yahay remember qof adduunka adiga ka fiican ma jiro ilaahay wuu ku karaameeyey ilaahay magac buu ku siiyey ilaahay Soomaali ama Muslim buu ka dhigay ilaahay damiir iyo dadnimo ku siiyey ilaahay wuxuu ku siiyey garasho aanan dadka intooda badan haysan ilaahay wuxuu kugu qiimeeyey iimaan ama wuxuu kugu qiimeeyey diin buu kugu qiimeeyey waa inaad ogsoon tahay waa in aadan ciduna adiga aysan ka sareynin ama ciduna aysan adiga ka fiicnin waa inaad ogsoon tahay waa ciduna inaysan adiga sanka farta ka gelin karin waa inaad ogsoon tahay waa space-kaaga inaad adiga leedahay ama dadnimadaada yes qofku waa ka lacag badnaan kara qofku wuu ka ma aragtay influence badnaan kara waxaan la kulmay in billionaires aan la kulmay laakiin markaan handshake gareynayo ama salaamay macnaheeda ma aha ama smaller than them macnaheeda waxa way ama same level as an Allah subhanahu wa ta'ala uu wada abuuray yes laakiin maybe inuu awoogiis business kan soo bilaabay oo maanta billionaire yahay laakiin macnaheeda ma aha lacag u haystaa inuu aniga iga fiican yahay macnaheeda ma ahan inuu waa inaad aaminsan tahay inaysan cid adiga ka fiicinaysin and the last thing is waa inaad ogsoon tahay adduunkan aad ku nooshahay daduna waxay uga tagayaan magac xun daduna waxay uga tagayaan ayagoo aan la xasuusan daduna waxay uga tagayaan legacy ama saameyn gadaashooda noolaata maxaad adduunka uga tagi doontaa haddii Ilaahay raado